بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنت وعنا وناكسن دا وديال كسو دواده برنامج كيني توسكا هاي دبك هادل وبرنامج ان كغه هادلي دونو دنكاس يو دولتا ديغانكا سوماليدا يو غودهان با ايثيوبيا غوديغا دورشوينكا دالكا ايثيوبيا او دوان اي عبشه او غودبيين حزبيدا معارضكا هاد ديغانكا سوماليدا او ايغو كعبانايي ان لبوباي كارشي عود بخينتا ama codbixiyayaasha ee loogu talagalay in la siiyo dadka Soomaaliyeed ee ka codaynaya deegaanka Soomaalida isla markaasina la sheegay ama ay sheegeen in la xaday sanduuqyadii oo ay qaateen xisbiga talada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan ba Ethiopia haya laantiisa Soomaalida ee BB ayaa dabcan gudiga doorashooyinka jawaabti laga sugayay ayay bixiyeen isla markaasina waxa ay la joogo oo balaarintaasi noo faahfaahin doona iyo sida ay ku timid iyo waxyaabaha ay ku jawaabeen gudiga doorashooyinka ee dalka Ethiopia saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo aad u garan ogtiin Jaamac Galad Jaamac waan ku soo dhaweynayaa saaxiib Ramadaan Kariim bal ka waran gudiga doorashooyinka ee dalka Ethiopia iyo jawaabta ay ka bixiyeen cabashadii dhawaan ay u gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ee ay ka mid ahayd ama uu ka mid ahaa xisbiga ORL. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا غودهان بشعب كسوماليهد ميل كاستو اي جوغان با سلام الله بان ليهي ان يا هبيندي اوغو دنبيه بشه بركيسن رمضان او ان كو جيرو الله اينا وافجي خيركيدا ان نورو سدا اد شيكتي با وها جيري ان قيلدان هوغلي او كتاغنيد دورشدا دلكاس ايتوبيا وها لوو شيغي اي ليهي وا لا قبانيا ان ماركا وها جيرا markay si guud Ethiopia loo fiiriyo yaani doorasho lagu tartamayo ma jirto Ethiopia marka la fiiriyo en waa wax iska maaragtay to iska macmal ah oo si maaragtay wixii Ethiopia lagu yaqaanay umba ka socda laakiin yara deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka muuqday wax u muuqda en tartan doorasho oo kale inuu ka jiro oo ahzaab mu'arad sheeganaya iyo kooxdii meesha horay u sii joogtay ayaa maaragtay to loolan adag ka dhaxeeyay en iyada oo marka aan arintaasi ay jirto ayaa hawlihii la gudagalay waxaa bilowday en musharaxiintii en cabashooyin badan ba ka yimid oo cadaadis dhinaca kooxda joogta en maaragtay jigjiga en laga sheeganayay waxyaabaha ugu laga qabqabtay sida la sheegayo en markii dambe la yiri dadkii codayn lahaa waraaqihii ay ku codayn lahaayeen baa la geynaya ayaa markaasi yey sartu quruntay marka en dhibaatadii ka dhalatay bixinta kaararkii codadka ayaa maaragtay to kooxdii ama kooxihii mucaaradka ahaa ay ka dacwoodeen dacwadii ba marka adigu muddo en 2 toddobaad meelahaasa en la sugayay aakhirkiina waa soo baxday marka en da kulli waa waxa Ethiopia ka socda oo deegaanka Soomaalidana ka socda laakiin waxa bad moodaaba meesha kaliya ee doorashada Ethiopia laga hadalhayo ee lagu tartamayo ama yaan lagu tartamin la dhigi karo waa maaragtay to waxa ka muuqda in wax loolan u eg waa deegaanka Soomaalida laakiin Ethiopia kale waxan in iyo meeshan weeb la yaaban yihiin ba dadkan le maaragtay to doorashan gelinna halo halo jama ha waa ka baxay waayahay aad baa u maasan tahay gudiga doorashooyinka marka dhawaan cabasha loo gudbiyay cabashadii waxa gudbiyay xisbiyada mucaaradka waxay ka cabanayeen in kaararkii codbixinta la boobay inaga lafteenu horey baynu oga hadalay cabashadaasi cadeymo la soo bandhigayay ba jiray oo sawirka hadda shaashada saaran uu ka mid yahay oo sanduuqyadii kaarash ku jireen oo xaafadaha lala sii galayo oo xisbiga talada haya gacanta u galay isla markaasina dad gaar ah si gaar ah loogu qaybiyay waxaa soo dhan ba jiray cabashadaasi marka gudiga doorashooyinku maxay kaga jawaabeen en cabashadaasi gudiga doorashooyinka Ethiopia waxa loogu yeero en jawaabay ka soo bixiyeen adoo gelinkii hore ee maanta soo baxday jawaabtaasi marka de horta doorashadii gudahaanba deegaanka Soomaalida waxa lagu sheegayo loogu talagalay inay ka dhacdo codadkii la dhiiban lahaa waraaqihii lagu dhiiban lahaa ayaa kooxo maaragtay to ama kooxda joogta meeshan
ان هدا مامل كديغان كسومالي ده من هير كلل واحد اللي يرهدو الى ايو تولو ايا مارك تايتو وحي سمايين قرشة عد او اسكو حران او لو اذيكسن ايو ان عيدا مدي ديغان كسومالي ده iya maamulki deegaanka ee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolada ilaa iyo heer maaragtayto in maxaa ku dhahdaayto magaalada caasimada ahayd ee deegaanka marka qorshahaasi isku xidhan waxa uu keenay in la boobo oo jawaana lagu gurto oo baakada lagu gurto oo nin waliba faraqa ku shubto oo weelashi maaragtayto xitaa lagu rito waraaqihi lagu codayn laha ama kaararki codbixinta ayaa maaragtay to kooxdaasi maamulka ah iyagoo isku xidhan min heer tuulo ilaa iyo heer magaalo madax ama caasimadii yaa si caadi ah loo boobay boobkaasi ayaa marka cabashada ay ka timid xisbiyada mucaaradka marka boobkaasi wuxuu ahaa mid aan qarsoonayn mid caadi ah oo la wada og yahay oo public ah oo ciidamadu isku soo sawireen maxaan ku ciidanka bleeska oo kale ay isku soo wada sawirayeen nin walba anuguna boqol baan haystaa anna shan boqol baan hayaa anna kun baan haystaa yacni qof walba oo adiga haddii kaba soo qaadba adoo xisbiga waxaan loogu yeedhay xukuma etoobiya yaa haddaad ka tirsan tahay waxaad xaq u leedahay aadna joogto tuuladii reerkiinu deganaa waxaad xaq u yeelanaysaa laba kun oo kaar inaad qaadato adiga hadda ogow xisbiga ka tirsan tahay maxaan ku idhaahdaayto shaqsi unbaa tahay waxaad marka xaq u yeelanaysaa kala badh tuulada reerkiinu uu degan yahay kaararkii ay ku codayn lahaayeen inaad adigu qaadato adigu aad maamusho axsaabtii kale iyo wixii kale ee tartamayeyna meel codla ay dhigaan marka waxa weeyaan qaab loogu talagalay dadkii codayn lahaa waxay ku codayn lahaayeenba inayse helin muhimaddu waa intaa ujeeddada laga leeyahay dadkii bahalkii meeshii la rabay inta saf loo galo in kaararkii la qaato qofka la diiwaan geliyo suulka laga qaado markaa magaciisi oo saddexan loogu qoro diiwaankana lagu qoro kaarkana lagu qoro hadhow kaarka uu la yimaado magaca kaarka ku qoran iyo maxaanku idhaahdaayto ka ku qoran buugga layswaafajiyo qofku markaa kaarkii laga qaado uu soo codeeyo halkaa brosayskii la mari lahaa maya waxaa la sameeyey qof kaste oo xisbiga ka tirsan waxa weeyaan wuxuu leeyahay kaararka intii uu kolba u baahdo qofkaasi marka wuxuu raadinayaa dad kale oo asxaabta ama ehelka ama qaraabadiisa ah oo uu yidhaahdo waxaasaa laydin siinayaa ama bahashii la dhihi jiray madishama noolaysa iyo qabandi iyo wax noocaasaa laydin keeni kaararkan qaata hadhow annaga noo codeeya marka meesha wixii kaarka haystaaba waa oo keliya in kooxda maaragtaayto bb la yidhaahdo qof taageersan unbaa loo dhiibay halkaasaa marka cabashadu ka timid kadib cabashadii way qaabileen kooxdan maaragtay doorashada ee dalka etoobiya markii ay qaadeen ee loo gudbiyey waxay soo saareen oo ay gelinkii hore ee maanta soo saareen saan sheegayba waa ilaa iyo 12 qodob oo maaragtaayto 12 goobood aan idhaahda ilaa 7 goobood meelahaas oo ay joojiyeen doorashadii ka dhici lahayd kadib markii sida ay sheegeen ay heleen caddaymo waxaa muhiim ah inaan maaragtay xuso ma aha 7 goobood ama 8 goobood deegaanka soomaalida oo dhan ayaa ay dhibaatadu ka dhacday boobka laakiin goobahan waa goobihii ma garanaysaayto dadkii qeylqeylinayay ee kasoo horjeeday ay kasoo jeedeen bay u badan tahay haddii kaba soo qaadba adiga aad ka timid maxaan ku idhaahdaayto magaalo Hebla oo lagu boobay oo aadan ka qayliyin oodan ka dagaalamin waxa weeyaan saasay ku soconaysaa laakiin haddii aad ka qayliso oo aad ka dhawaaqdo arrintii dib baa laysugu noqonayaa wax unbaa laga keeni laakiin hadhow weligaaba qayli ama 10 goor qayli ama 20 mar qayli qoladani waxa ay rabto unbaa soconaysa ee muhimaddu waxa weeyaan ma aha inaad maaragtaayto meeshan cadaalad looga jeedo marka goobaha la kansalay ee la yidhi waa la joojiyey amaba waa la hakiyey la yidhi sida lagu qoray goobo kala duwan ama guddiga doorashada Itoobiyaba ay sheegeen deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah marka la fiiriyo degmooyinka ama gobolladaba waa meelo ka maaragtaayto ma aha deegaanka oo dhan waa goobo gaar weyan haddii aynu fiirino magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo kale laba goob doorasho ayaa la yidhi waa la kansalay oo ah
gudaha magaalada Jigjiga marka mid degmada Jigjiga mise waa magaalada Jigjiga ee waa magaalada Jigjiga iyo Tuli Guuleed ayaa la joojiyay baa la yiri in maaragtay to labadasi meelood waxaan u qaadanayaa inay tahay degmada Jigjiga iyo degmada Tuli Guuleed in maaragtay to la joojiyay sidoo kale marka iyadana la fiiriyo in degmooyinka gobolka in meesha la yiraahdo goday ama shabeelle oo aan filayo yacni meesha ugu badan ee hadda la kansalay inay tahay goob doorashooyinkeeda waxaa la joojiyay baa la yiri degmooyinka Cadaadle Beercaano Dhanaan Iimay Bari Ceel Weyne iyo degmada Goday iyo maamulka magaalada Goday doorashadii ka dhacday waa ilaa iyo in maxaan ku yiraahdaayto Cadaadle Beercaano Dhanaan Iimay Bari Ceel Weyne iyo degmada Goday iyo magaalada Goday waa 7 goob doorasho ayaa la joojiyay in halka in gobolka Jigjiga ama faafana la joojiyay 2 goob doorasho in gobolka la yiraahdo Qorraxay isagana waxaa la joojiyay meesha lagu magacaabo Dhoobaweyn in degmada Qabri Dahar magaalada Qabri Dahar degmada Marsin degmada Sheygoosh degmada Shilaabo intaasi oo ah 6 goob doorasho ayaa iyadana la joojiyay baa la yiri ama way la soo qoray in gobolka City ama Shiniile hadii aynu aadno isagala waxaa la joojiyay Awbare iyo Dambal degmada Awbare iyo degmada Dambal goob doorashooyinkoodii iyagana waa la hakiyay ayaa iyadana la yiri hadii aynu fiirino in dhinaca iyo isla gobolka maaragtay to Shabeelle walla kala qaaday baad moodaa in qalaafe degmada qalaafe iyo feerfeer iyo maxaan ku ilaahdaayto qalaafe iyo feerfeer ba iyagana kamida meelaha la joojiyay 9 marka meelood bay noqonaysaa gobolka maarta Shabeelle waxayna ka dhigantahay dhamaantii gobolka Shabeelle walla hakiyay doorashadiisi in meesha la yiraahdo doolo iyadana waxaa la joojiyay degmada Wardheer iyo degmada Daratoole labada goob doorasho iyagana waa la joojiyay marka meelahaasi ayaa la joojiyay laakiin ma aha in maxaan ku yiraahdaa tonogob oo kale ama in meesha la yiraahdo error oo kale in maarta iyaga ay cadaalad uga dhacday ma aha sidoo kale ma aha daawo iyo liibaan oo kale inay iyagana cadaalad ay wax uga jiraan ma aha laakiin waxaad moodaa in dadkii ku tartamayay ama xisaabtii ku tartamaysay in maaragtay to xubnihii ka socday in aanay maaragtay to in dhinacooda aysan maaragtay to muujinin in cabasho marka gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo oo kale waa meelaha dhibaatada ugu badan ay ka dhacday haddana waxaad moodaa wax maaragtay to in aanan ah inayna ka jirin ama cabasho ah waana meelaha ay ka soo jeedaan de xubnaha ugu tunka weyn maaragtay to deegaanka Soomaalida iyo dawladda Itoobiya dadka maaragtay la dhaho way ku matalan deegaanka Soomaalida shakhsiyaadka ugu tunka weyn meelaha ka soo jeedan weeyaan marka waxaad moodaa kuwa in la yiri shar iyo khayr waxay qabaan ba hal isla daboolo waa maasanta adiga do maasantahay jaamac galad jaamacu markaan fiirino gudiga doorashooyinka Itoobiya sheegay inay joojiyeen diiwaan gelinta cod bixiyasha doorashada goobo kamida saad sheegtay deegaanka Soomaalida gudigu waxay sheegeen in ay soo gaareen cadeymo muujinaya in kararka cod bixinta ay gacanta u galeen xisbiga talada haya in kararka cod bixinta ay qaybsadeen gudoomiyasha qabaleeyada iyo musharaxiinta doorashada ee xisbiga talada haya sidoo kale gudigu waxay sheegeen in dadka looga shakisan yahay inay taageeraan mucaaradka loo diiday kararka diiwaangelinta saraakiisha doorashada oo gacanta u galay baa la yiri madaxda dawladda si weyn ugu dhaxmilmay gudigu waxay sheegeen inay hayaan cadeymo muuqaal iyo sawirro iyo dokumentiyo muujinaya in la boobay kararka codbixinta gudigu waxay sheegeen in arrintani shaki weyn gelinayso qabsoomidda doorasho xor ah oo lagu kalsoonaan karo in ay dhacdo bal hadda markaan arrintaas isku soo duubno waxyaabahaasi oo dhanna ay gudigu ay soo saareen maxay oga dhigan tahay qoladii Mustafa madaxda ka ahaa ee lagu eedeenayay inay kaarashan boobeen aan noora waxba oga ma dhigna hadii aan si rasmi ah doorashada loo canceleynin oo aan qorsho hor leh iyo waqti hor leh iyo dhaqaale hor leh iyo process hor leh hadii aan la gelinaynin
وحويان وح أي وقعد جنت هاي ملأ مر هذي أم بروسس كي يقاب كي أي وح أصعدين أي جود أن لبدلينن أو أن ماشل لجسارينن أو مرت هاي جدي صعد كي دور شدة هدان ماشل لجسارينن دت كي مرت هو جامني جارهان ما جود كي دور شدة شقاليه كل دوانا يقاب كي أي وح أصعدين هذي أن لبدلينن أو أن شقارة عصب يور سيستم عصب ينظام عصب أن لكينينن وحويان وحبا وجمع دينا guddiga doorashada Itoobiyaana ma sameyn karaan xilligan arinta noocaas ah sababtoo ah meelahi dhaqaalaha ay ka heli jireen ee midowga Yurub oo ugu badnaa iyo World Bank iyo maxaa ku ilaahdaa ayto IMF ta iyo waxyaalaha noocaas ah ayaa ka taageeraya Itoobiya dhinaca doorashada way ka joojiyeen oo way dhaafeen oo cid maartay to loo soo dirsanayaba meeshan inayna doorasho ka dhacayno way ogtahay in caalamku uu ogyahay marka mar hadii Itoobiya ayna process cusub ayna keenayn gudiga doorashada oo isa dhaqaale u haynin systemkii aan la bedelaynin maxaa ku jiraa taqaabki ay wax u socdeen aan la bedelaynin oo dhaqaale aan loo haynin qorshe cusub aan la sameeynin waqti aan loo haynin wixii bisha hadda inagu soo foole shanteeda iyo wax noocaasna ay tahay waxa la doonayo in la yiraahdo waxba la doortay waxba ogama dhigna qoladan maaraytay to wax sheegaysa wax dacweynaysa waxa ficilan laha iyaguna inay iskadeedin qoladan meesha joogtana inay iskadeedin inay ayar isaga fariistaan intaas ay ciqaab ugu filan Itoobiya iyo Mustafa Cajar iyo waxa ay wataanba marka ha iska daayaan muhiimadu intaas weeyaan darbaaxa inta kaga kulul kuma dhacayso sababtoo ah caalamkii oo dhan ba waxay sheegeen Itoobiya waxa ka socda inay soo doorasho ahayn eeg cadaalad ma aha waxa yiri midowga Yurub iyo World Bank iyo dadkii dhaqaalaha ku bixinayay ee goob joogayaasha rabay inay u soo dirsadaan ayaa yiri meeshan doorasho kama socoto sababta umaba ekaba hatta xilligii EBRDF ay joogtay doorashada waa loo ekeysin jiray oo waxa la sameen jiray maaratay waxyaabo macquul ah la sameen jiray oo xisbiya iyagu ay sameysteen baab maaratay la jiray deegaanka oromada oo ah kan dalka Itoobiya ugu weyn haddii lagu yiraahdo BB ba ka sharaxan xildhibaanada ugu badan ay tahay oo cid kale oo ka sharaxan male doorasho ma dhacaysay ka dhigan tahay meesha maartay 200 xildhibaan ku dhawaad miyams 200 iyo adu wax meeshi la rabay inay ka soo baxaan yaa la yiri maxaa ku yiraahdaa to hal xisbi ba ka sharaxan deegaanka Soomaalida oo 320 asal madoorshe ay ka imaanayaan ba marka cadaalad loo raadinayaa meeshii 200 ay maaragtay to in kasoo baxaysayna saasi cadaalad ku tahay oo xisaab ma aha BB ba cadaalad iyo dimuqraadiyadiiba maxaa ku leh lagu waafaqay yaani adduunkii waa aqbali waay marka in xaqiiqdu waxa ay tahay inaysan ku daalin ee ay ka fariistaan banaanka ka istaagaan sababtoo ah markay banaanka ka istaagaan waxay noqonayaan ahzaab mucaarada oo wax ku qancin waayay oo muujiyay awoodooda iyo in aysan ku qanacsanayn in ay xalaaleeyaan doorasho xaraan ah ama waxaan doorasho ahayn xaraan iyo bakhti la isku walaaqay inay xalaaleeyaan ayay maartay ta diideen hadii ay ka qayb galaana waxa weeye codna hadii iyaga la wada doorto hal xabba ah waxa weeyaan kii la rabo unba fariisanaya laakiin maaragtay to ma noqonaysa sidaa daraadeed waxa weeyaan meeshan bakhti iyo xaraanta lagu walaaqanayo banaanka ah ka istaagaan intaasa kuwa nadiib ugu filan waxooda iyaguna iska walaaqdaan kuwana meelahooda maartay ninki beer qodanaya beertiisa ha aado ninki meesha geel kula geelisa ha raacdo kii ari la arigooda ha raacdo waa hawlahooda ha kala qabsadaan muhiimadu waa inta aad baan maasan tahay waa si wanaagsan xaggee marka looga dhaqaaqaya hadii la joojiyay goobo kamid oo deegaanka Soomaalida dhamaan aan la wada joojinin isla markaasina aan la wada fasixin la yiri goobo kamid la joojiyay xaalku xaggee loo dhaqaaqaya ma baaritaan baa la sameynayaa ma dib baa loogu noqonayaa ma aragtay goobahaasi xaggee loo dhaqaaqaya marka baaritaan baa horta la sameynayaa sida iyagu ay sheegeen oo maxaan ku yiraahdaa ayto waxan way cadahay waa la ogyahay wax qarsoodiya ma aha meesha askari tuutihiisii qabogta uu leeyahay 2000 kaar baan anigu haystaa oo maxaan ku yiraahdaa ayto ninkii soo doontana sonkorta loo beegaya uu leeyahay waa dareemi kartaa marka muhiimadu waxay tahay meeshan waxa waa la ogyahay si kastoo loo baaro maxaa laga baari wax baaran hadal loo baa la baari waa waqti lumis weeyaan marka qoladan baa la rabaa in la warwareejiyo marka dambana la yiraahdo xaggan sida yeelayna armaa kaararka la bedeli oo kaarar cusub la keeni
وهاوش وقف ضد القبان كروي كارر عصب أرمال لكيني والديان كسومالدو أن أنت كارك اللي جب بدلو لكيني محام كل هذايته إن 8 مليون أو كار أو كله ومايا صورة قالوا ما هسأطلع العك هذا ما هيستان وقت هذا ما هيان ما هدان سيدا اللي يليني سيستم كيميا اللي بدلي كرا يقابك وحس عدنا ما مول كده ما ماش ميا اللي جت وركرا يذن ومايا مركل لبا مدوي إن السيدا ولاقة أكوس عطه هي إن دور شدي ديان كسومالدو لا كنسلو aan in la kansalana wax dan ah oo Itoobiya ugu jirta ma jirto sababtoo ayaga wax xalaal ma barabaanba xaraantaas ay ugu badisa waligeed bay ku soo caana maal jireen way ku baraaraan way ku barwaaqoobaan ee xisbiguna waa barwaaqo barwaaqada la sheegayna waa baqtiga xaraanta marka waxooda ha walaaqdaan waxaan dhihi lahaa kuwan ayr iska joogan ninka aan ka maartay to warwareegaynin بأشي اللي بابا قولوا حلبان اي كا ايمان لهيد ان دهينين دورشو هدي ان احزاب معارضة او كتر تنتلي هيدين دورشا كما قبانينو اما دورشا دي ديبا لوديغا يان ننكا ان ديهن اي محانكو لها تدبات قوب ان محانكو ميل صدن قوب دورشا واحان رمين لي دورشا دو ديبان حاكيني وادريمي كرتا واحا اوچيدو ده ايو دانتا اللي قلي ايه ايه تاي وقتي اسكا لومين ايو اسكا مارتي ولا عاد ايو واحان شرين ويان مركا muhiimadu waxay tahay qolada in mucaaradka sheeganeysa waxay doonaan baa noqdaane adeer riyaal oo xoolihiina raacda nooloba geelin aad waa hagaagaad yaad gumaasan yahay daawadayaalkaasi waxa waha wariye jaamac galad oo ka hadlayay gudiga doorashooyinka ee wadanka Ethiopia oo iyagu sheegay in ay joojiyeen qayb ka mid ah goob doorashooyinkii deegaanka Soomaalida ee Kaarashi codbixinta oo ay sheegeen in la xaday isla markaasina ay gacanta u galeen xisbiga talada deegaanka haya ee BB farciisa Soomaalida ee su'aasha ugu dambeysa ee jaamac waxa weeye ee marka aan fiirino ee warqada gudiga doorasho soo saareen dad ku dhaw 4 milyan oo qof ee 3 milyan iyo ilaa maareeyta dhowr boqol oo qof ba ay sheegeen oo Soomaaliyeen is diiwaan geliyeen waxa uu noqonayaa deegaanka saddexaad ee iska diiwaan geliya ama is diiwaan gelinta ugu badan ay ka dhacday say sheegeen oromo oo 14 milyan iyo wax diiwaan geliyeen iyo axmaaro oo 5 milyan iyo wax diiwaan geliyeen iyo deegaanka Soomaalida oo kaalin saddexaad ku jira oo maareeyta ay sheegeen in 3 milyan iyo adigu 3 boqolala adu 4 milyan oo dhaw ay is diiwaan geliyeen bal xagga diiwaan gelinta marka aan fiirino say kula muuqataa aan de xagga diiwaan gelinta dadka Soomaalidu waxa weeye aan wali heer kale rumeyn gaarin oo dadka wacyi gelin badan ba ka maqnay Soomaalida meesha ku dhaqan 10 milyan weeyaan marka awl hore de maxaan ku yiraahdaayto waxa weeye isma diiwaan gelin jirin hadda si hadiiba ay maartay tiradaas is diiwaan gelisay waxay muujinaysaa cududa Soomaalida iyo sida shacabku ay diyaarka ugu ahaayeen in ay gacantooda wax ku bedelaan ee shacabka Soomaalidu kooxdan mafiyada ah ee meesha joogta ee maxaan ku yiraahdaayto mar walba adii sababa ku faruur xiran in ay bedelaan oo gacmahooda wax ku doortaan ama had doortaan maxaan ku yiraahdaayto dad madax banaan ama ahzaab mucaarada had doortaan kooxdan maaragtay xaraanta inay meesha dhaafiyaan ba ka go'nayd deb kamana dhaafin karaan oo kooxdan waxa weeye waa koox maaragtayto adii sababa ku xiran balaayadu meesha ay taalana waa adii sababa weey marka cadaalad aan ka dhacaynin deegaanka oromada ta Soomaalida kama dhacayso taa ninkii ku riyooda isaga is yaqaana shacabka Soomaaliyeedna way mahadsan yihiin waa la dareemi karaa qaabka ay wax u doonayeen iyo sida ay wax u maaganaayeen shucuubti dulmaneed oo dhan baa rabtay inay gacantooda ku ceelbaxaan oromada waxaan ku yiraahdaayto in iyaga xisaabtooda mucaaradku way sii sheegeen inayna galeynin doorasho sababtoo ah xisbigii ugu weynaa Itoobiya oo dhan ee mucaaradka ahaa waxa weeyaan waa xirxiran yihiin dhamaantoodba wax dambi ah oo ay galeen oo loo haystana ma jiray doorashada in la daba mariyo la rabay kuwii kalena waa wax la weeraray iyo wax la dharbaaxay iyo wax la caydhiyay noqdeen marka oromada saas markay isaga joogsatay de 14 milyan oromada marka la fiiriyo in way ku yaryihiin baa la dhihi karaa hadii ay axsaabtooda ay tartami lahaayeen 30 milyan oo oroma ah inta hadda isu diiwaan gelisay laba jibaarkeed ayaa soo xadir lahayd oo is diiwaan gelin lahayd marka markay oromo aragtay inaysa gacanteeda wax ku bedeli karin ayay maartay isgaabisay laakiin shacabka Soomaalida oo maxaan ku yiraahdaayto in iyagu iska dhigay bal maaragtay in ay isku dayaan ayaa in maaragtay xaqiiqdii wajahay marka dhib male ayar ni walaal gurayay iska joog wax doorasho la yiraahdo ma jirto mana dhacayso mana dhici doonto waligeedna Itoobiya kama dhicin dib dambana uga dhici mayso marka
انت ان يضع بدنو كليا عيسى انت كليا عيسى قريين نسكت شو قال له هذه أقول ما هتسي هاي جمع قلت جمع وما هتسي هاي داود يا لين تاسي يان كسوق بقبين هنا قلب كقابن يان كجاه الله إني جود قدور شو ين كإثيوبيا وما أنت شعري إني تشوتيان قابب بدنو كم من القابه هي دور شدا دكان كصومالي دا إسلام كاسينا شعري إن لحظي أما لبابي كارشي عد بحنتا إسلام كاسينا أي قامت أقرن حسب قد دكان كتلدي سايي بيبي إنت أسيان كتوجينا تاني كلهم نبسلاسيو نبتقلي